wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa horkacayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Canshuur Cali waxaana magaalada Baydhabo si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan golaha wasiirada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Sheekh Cadde ujeedka wafdigan ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ah si uga qayb geli lahaayeen shir looga hadlayo arrimaha isgaarsiinta oo maalinta beri toola ka furmi doona magaalada Baydhabo Maxamed Nuur Sheekh Cadde wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la hadlay warbaahinta maanta waxay farax gaar noo tahay farxad noo tahay inaan ku soo dhaweyno madaxdii wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada ee dalka oo dhan isugu yimideen qaarna hadda ay socdaan qaarna socdaan nagu soo socday soo dhowyihiin waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed iyadoo ay tahay maalin ciida oon ku faraxsanahay in idinla soo qayb gashaan ku soo dhowaada Koonfur Galbeed ku soo dhowaada caasimadeeda Baydhabo qalbi furan weji furan gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal saaxiibtinimo idinkoo meel dheer dhul dheer nagu soo hayaanteen inaad nasoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan shirka ka horeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho lagu ballamay in laysugu yimaado muxuu ahaay Koonfur Galbeed in laga soo dhaweeyey weliba iyadoo maalin ciid ay tahay weliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo mashhuul badan oo qorta ugu jirto haddana maanta uu soo maartay inuu soo sharfay khayr allah sii dhammaan khayr allah in sii soo dhawaada ku soo dhawaada Koonfur Galbeed shirkii aanu bilaabo doona insha allah bari wixii ka dambeeyo waxaan rajaynayaa wixii kasoo bixi doono wax aaya ummadda u leh gaar ahaan baaxda isgaarsiinta intii isgaarsiinta lagu kulay intii taageersan Cabdi Canshuur Cali wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedada socdaalkooda magaalada Baydhabo waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran walaaltinimada leh dowladnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod taxana ahaa oo horey ugu qorshaysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta tiknoolojiyada heer maamul goboleed oo ahaa in adeega hoos loo daadajiyo in markastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo wasaaro ka yahay xata calqeyr la qabto maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu isugu imaano Baydhabo caasimada ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed insha allah waxaan rajaynaynaa in maalmahan kulamo uu furmi doono oo la isku xog wareysto looga tashado wixii aan soo marnay aan soo qabannay muddadii aan wada shaqaynaynay wax haddan xaaladda inuu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xilsaaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo tiknoolajiyadii dalkii ay hagaan ay wax ka qabtaan marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku jiifto mas-uuliyiintan in markasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ee heer federaal taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee markasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maartay baraarujiyo lagu dhiiriyo inay gobollada tagaan kulamada loo badiyo gobollada wada tashiga ee maartay dadka halkooda loogu tago taas oo ka qayb ka qaadanaysa isu soo dhawaashaha ummadda Soomaaliyeed insha allah haddii uu la yiraahdo berito ayaa shirki si rasmi u noogu furmi doonaa dhammaan wixii hor yaalana loogu wada hadli doonaa baaxada miidiyahana laga bilaabo saacadan ilaa shirka uu ka dhammaado waa wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah u hayno loogu wada halkaas
tan kale aniga shakhsi ahaan imaaha markii ugu horeysay aan Beedhow imaado Beedhow waa magaaladeedi waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay dugsi dhexe ugu baxay dugsi sare aan ugu baxay wufudan kale gidsanay soo gaaraysa magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shir maalinta bari doola ka furmi doona magaalada Baydhabo oo daba socda shir sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay arrimaha isgaarsiinta dalka Mukhtar Sheekh Aadan Dalmar Television Kii Raadiya Dalsan Burshan Wiine Baydhabo Jinaay